filimka qaybtiisa ugu horeysa waxa ka soo muuqanaya maxbuus lagu magacaabo Ray Bradstone kaasoo taleefankiisa hadlaya haweeney maxbuus kale ayaa u yimid kaasoo sheekada ka dhaxgelayay Ray wuxuu isku dayay inuu fowdo ka fogaado laakiin markii uu ninkan Afrikaada bilaabay ayuu talaabo ka qaaday oo fir xanuun badan ayuu wajiga u galiyay isagoo meesha ka diray dhowr maalmood kadib Ray ugu dambeyntii xabsiga waa laga sii daayay kadib markii uu dhameystay xukunkiisii 7 sano kahor inta uusan bixin ayuu buwaagtii uu akhrisan jiray ku wareejiyay taliyaha xabsiga wax yar kadib nin la yiraahdo Philip Lowry oo baabuur qurux badan wata ayaa yimid kaasoo Ray ka dalbanayay inuu banki la soo dhaco waxaa daah laga qaadayaa in Philip uu yahay ninkii Ray la socday markii loo soo xoreeyay dembiga loo soo qabtay Philip ayaa Ray u sheegay inuu fulinimada iska daayo oo uu baabuurka soo koro si ay wax u dhacaan markuu waxaan oo dhan maqlay Ray wuxuu cadeeyay inuu rabo inuu gaariga kaxeeyo isagoo mooday inuu qancay ayaa Philip uu ogolaaday inuu fuulo kursiga darawalka laakiin Ray ayaa baabuurka la orday oo markaas Philip meesha ugu tagay markii uu gurigiisu gaaray Ray wuxuu eegayay sawirka xaaskiisii hore iyo gabadhiisa isagoo rajaynaya inuu si dhaqso ah u arko ninkan kadib markii uu muddo dheer xabsiga ku qaatay ayaa hadda wuxuu go'aansaday inuu noqdo qof wanaagsan oo wuxuu ka tanaasulay dhammaan dhaqamadiisa xunxun maalintii xigtay Ray wuxuu u baxay inuu arko xaaskiisii hore ee Liam Bradstone iyo inantiisa Sally Bradstone inkastoo iyadu aanay muddo dheer arag isaga haddana Liam ma aysan soo dhaweyn oo waxay u caddaysay inaysan u baahnayn iyadoo aaminsan inuu yahay nin mas-uuliyad daro leh oo aan la aamini karin sababtoo ah ma awoodo inuu guto waajibaadkiisa aabbanimo intay sheekaysanayeen Sally ayaa iskuulka kasoo noqotay si la mid ah sida hooyadeed iyadoo ma aysan soo dhaweyn aabbaheeda kadib hooyada ee gabadha ayaa gudaha galay oo albaabka soo xirtay maalintii xigtay Ray wuxuu tagay iskuulkii Sally isagoo raaligelinaya laakiin gabadhu waa ay diiday wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo inuu qof fiican noqday oo uuna mar walba garabkeeda ahaanayo si kastaba ahaatee ma aysan rumaysan oo waa ay kasoo dhaqaaqday markaas wuxuu maqlay codka baaruudda oo markuu eegay ayaa wuxuu arkay labo wiil oo ardayda iskuul ka mid ah oo dagaalamaya oo si degdeg ah ayuu u kala qabtay isagoo maamul ku wareejinaya markaas macalimada Sally oo ah Miss Miller ayaa Ray u soo dhawaatay oo labadoodu waa ay isbarteen iyada oo la dhacsan sida uu ninkan u hadlayay ayaa Miss Miller waxay ku casuuntay inuu ardayda u raaco safarkooda ay matxaf ku tagayaan isbuuc soo socda Ray isla markiiba uu aqbalay isagoo filayay inay tani noqon karto fursad uu ku hagaajin karo xiriirka uu gabadhiisa la leeyahay fiidnimadii habeenkaas Philip ayaa Ray u yimid oo haddana mar kale ka codsaday inuu raaco si ay wax u soo dhacaan si kastaba ahaatee si la mid ah sidii hore Ray waa u diiday waxaa soo baxday in Philip uu horey Ray u khiyaanay taasina waxay sababtay inuu Ray xabsi galo maalintii xigtay Ray wuxuu mar kale booqday Lynn laakiin markaan wuxuu la kulmay ninkeeda hadda qaba labadoodu ayaa hortiisa isku dhunkaday iyagoo ninkan ka xanaajinaya waxa yar kadib Ray wuxuu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo inay isku soo noqdaan oo uuna farxad siinayo laakiin Lynn waxay u sheegtay inuusan awoodin inuu isbeddel sameeyo sababtoo ah xitaa wax shaqo ah ma hayo isagoo dareensan inuu lacag u baahan yahay ayaa Ray wuxuu booqday dhowr shirkadood isagoo shaqo raadis ah laakiin meel walba waxaa loogu diiday sababo la xiriira dambiyadii uu horey u galay maalintiisu waa ay sii xumaatay markii uu arkay apartmentigii uu deganaa oo gubanaya isagoo aan garanayn waxa uu sameeyo ayaa Ray wuxuu si cagajiid leh u go'aansaday inuu ku biiro kooxda Philip kuwaasoo qorsheynayay inay banki soo dhacaan muuqaalka qaybtiisa xigtaa waxaynu aragnaa Ray, Philip iyo laba la socotay oo bankiga u sii jeeda Goldie waxa uu dhararayay inay soo dhacaan bankigan halka Ray uu u muuqday nin degan sababtoo ah dhicitaanku ma cusba markii ay yimaadeen meeshii ay rabeen ayaa Philip iyo labadii kale ay xirteen maaskaro oo bankigii ayay u dhaheen halka Ray la faray inuu gaariga ku sii sugo intii uu sugayay ayaa Ray wuxuu arkay Sally iyo ardaydii ay isku fasalka ahaayeen oo bas fuulaya si ay u aadaan dalxiiskii matxafka markaas wuxuu dib u xasuustay waqtiyadii quruxda badnaa ee uu inantiisa la qaatay xasuusahan wacan waxay ka dhigeen inuu garto in waxa uu hadda sameynayo ay qalad yihiin taasina waxay keentay inuu gaariga ka dego oo uu furaha jiqda ku tuuro intaa kadib wuxuu baska la raacay ardaydii si uu safarkooda u weheliyo markaas Sally ayaa isaga aragtay oo waa ay xanaaqday iyadoo ka codsanaysa inuu dego si kastaba ahaatee waa uu iska indhatiray isagoo rumaysan in haddii uu ka tago uu abidwaanayo gabadhiisa dhan kale Philip iyo burcadii ayaa dhacay bankiga waxayna lacagtii ula soo yaaceen baabuurka iyagoo ogaaday in Ray uu iska tagay oo uu furihii baabuurkana maqan yahay iyagoo aan khiyaar kale haysan ayay carreen si ay uga badbaadaan in la qabto si kastaba ahaatee Dali ayaa u orday jihada baskii iskuulka taasoo keentay inuu kufo oo uuna tuuro boorsadii lacagta isagoo ka baqaya in la qabto ayaa uu boorsadii ka tagay isagoo cararaya laakiin wax yar kadib booliiska ayaa qabtay oo ka xistay isaga dhan kale Philip iyo Goldie baabuur ayay xadeen si ay u baxsadaan
intay sii socdeen ayaa waxay baskii iskuulka ku dhex arkeen Ray eegoo ka caraysan qiyaamadiisa ayay bilaabeen inay soo eryadaan laakiin nasiib xumadoodu baabuur weyn ayaa si lama filaan ah u dhacay markaas Philip wuxuu la xiriiray iskuulka waxaana si uun ugu suurtagashay inuu ogaado halka uu baska u socdo meel kale Dali ayaa soo miirsaday wuxuuna is arkay isagoo isbitaalka dhex jiifa isla markiiba laba ka tirsan dambaariyaasha ayaa u yimid oo waxay wax ka weydiiyeen xogta ku saabsan dhacii lagu soo qabtay kadib markay cabaar su'aaleen ayaa waxay ogaadeen in boorsadii lacagta la soo dhacay ay saaran tahay bas iskuul oo goobtaas ka ag dhowaa muuqaalka qaybtiisa xigta Ray iyo ardaydii waxay ugu dambeyntii yimaadeen matxafka laakiin nasiib xumo waxay ogaadeen in qofkii la rabay inuu raaco oo uu dalxiiskan hago ayaa xanuunsaday isagoo aan rabin inay gabadhiisu caajis dareento ayaa Ray wuxuu go'aansaday inuu si mutadawacnimo ah uu ardaydu matxafka u kala baro wuxuu u muuqdaa mid aqoon u leh matxafyada iyo xayawaanada sababtoo ah wuxuu ka akhristay buwaag badan intii uu xabsiga ku jiray intii uu ardaydu wax u sharxayay ayaa Ray wuxuu matxafka ku dhex arkay Philip iyo Goldie sidaas darteed wuxuu ardayda u sheegay inay baska iskuulka ku noqdaan waxa kale oo uu daray alaarmiga dabka taasoo dhammaan booqdayaasha ku kaliftay inay bannaanka u soo yaacaan intaas kadib marka qofna uusan arkaynin ayaa wuxuu labadii nin ku dhex garaacay musqusha kadibna wuxuu u sheegay inuu tuugnimo iska daayay oo uusan rabin inuu mar dambe ayaga la socdo kadib Ray wuxuu ardaydii u kaxiyay goobtii xigta ee safarkooda waxbarasho kadib markay yimaadeen meeshay rabeen ayaa wuxuu sugay inay ardaydu xaroodaan kadibna wuxuu baaray boorsooyinkii baska si la yaab leh wuxuu arkay boorsadii lacagta ku jirtay markii hore hunguri ayaa galay oo wuxuu ku fikiray inuu lacagta qaato balse wuxuu soo xasuustay qoyskiisa wuxuuna go'aansaday inuu lacagta celiyo si uu dhibaatadan usoo afjaro wuxuu wacay Philip kaasoo taagnaa waddada hareeraheeda oo dhankooda ayuu u jeestay isagoo u wada boorsadii lacagta laakiin isla markaas booliiska ayaa yimid taasoo tuugadan ku qasabtay inay cararaan Philip iyo Goldie waxay ka shakiyeen in Ray uu rabay inuu dabin u dhigo si ayaga loo qabto sidaas darteed waxay u tageen koox maafiya Mexican ah si looga caawiyo soo qabashada ninkan isla galabtaas Ray iyo ardaydii waxay aadeen hoteelkooda Miss Miller waxay fartay inay si degan u galaan qololkooda mar allaale markii ay yimaadeen Ray intuu boorsadii lacagta soo qaaday ayuu qolkiisa galay markaas waxa uu wacay Philip oo uu u sheegay inuu lacagta ka soo doonto hoteelka uu hadda joogo si kastaba ahaatee Philip oo aaminsan in Ray uu dabin u dhigayo ayaa wuxuu ka dalbaday inuu lacagta uu keeno meel ammaan badan oo qarsoodi ah intii uu Ray hadalka waday ayaa Sally ay halkaas timid iyadoo ka cudur daaranaysa intii ay aabeed soo murjisay markaas aabaha iyo inantiisa ayaa waqti qurux badan qaatay kadib markii ay in muddo ah kala fogaayeen kadib fiidkii wuxuu u kaxeeyay maqaayad labadooduba waxay iska ilaaween wixii horey u dhacay bartamaha sheekadooda labadii dambi baare ayaa soo gaaray hoteelka waxayna Miss Miller weydiiyeen halka uu Ray ku sugan yahay sidoo kale waxay u sheegeen in Ray lagu tuhunsan yahay dhaca bankii in yar kadib Ray wuxuu Sally usoo dhaweeyey hoteelka wuxuuna usoo jeediyey inay waqti la qaadato asxaabteeda gaar ahaan Josh oo u muuqda inuu iyadu jecel yahay Sally si farxad leh ayay usoo noqotay kadib markii ay waqti wacan la qaadatay aabaheeda laakiin farxaddeedu ma aysan sii waarin oo waxay aragtay warka ku saabsan in Ray uu ku eedeysan yahay dhac iyadoo caraysan ayay isla markiiba u laabatay iyadoo ku andacoonaysa inay qalad gashay kadib markii ay mar labaad aamintay isaga laakiin Ray ma rabo inuu gabadhiisa ka qusto oo wuxuu si fudud ugu sharxay wax kasta oo jira ugu dambeyntiina Sally waa ay isdejisay isla markaas wuxuu arkay dambi baarayaashii oo meel u dhaweyd taagnaa wuxuu fahmay inuu bartilmaameed u yahay markaas ayaa wuxuu Sally ka codsaday inay u keento boorsadii lacagta ee qolkiisa ku jirtay kadib markii ay boorsada u keentay ayaa wuxuu u sheegay inay raacdo asxaabteeda halka uu isaguna u baxay inuu lacagta dib u celiyo Sally way aqbashay oo hoteelkeeda ayay ku laabatay laakiin nasiib darro Philip iyo Goldie ayaa iyada afduubtay dhan kale markuu Ray yimid meeshii loo cayimay ayaa wuxuu arkay saddex nin oo ka tirsanaa burcadii Mexicanka isagoo ku xanaaqsan in dabin loo dhigay ayaa wuxuu si naxariis dar leh u qaabay saddexdii nin waana uu ka adkaaday waxaa kadib isla markiiba waxaa soo wacay Philip kaasoo shaac ka qaaday inuu gabadhiisa afduubtay isagoo caraysan ayaa Ray wuxuu ninkan ugu digay inuu Sally waxyeeleeyo oo haddii kalena ay isfara saari doonaan laakiin Philip ayaa u dejiyey oo ninkan ku bilamiyey meel qarsoodi ah si uu boorsadii lacagta ugu badashto gabadhiisa isagoo aan waqti iska lumin Ray oo taksi wata ayaa goobtii tegay intuusan degin ayaa wuxuu xoogaa lacag ah siiyey taksiilihii wuxuuna ku amray inuu gaariga kaxeeyo islamarka ay Sally gudaha soo gasho sidii uu qorsho ahayba Sally ayaa baxsatay oo ku noqotay hoteelkii ay asxaabteedu joogeen iyadoo dareensan in aabeed uu khatar ku sugan yahay ayaa waxay go'aansatay inay caawiso oo waxay caawimaad ka dalbatay saddexdeedii saaxiib oo kale ahaa Josh, Simon iyo Benny
سايمون وحو استعمالي آيباد كيسا سي اولا سعودو التلافن كجبدن آبهد هالكا بيني ودن ببارياش كو مشغولياي بارود تاسو أسور تقلسي إني سدو مالي سي آه وغاسو بحسدان هوتيلكا دان كل ري وحا كورسي كوحر عري فليب إي غولدي صوبتو آه وحوكو سري بورسو إي كجرين ألاب عرورد فليب أي ري قراعي أو كو عدادية إنو أشاقو ماشي أي تالو بورسو دي العكتا لكن ري وأوسكا أموسناي دور تقدب سالي إساحي بدأ ذا أيا ماشي مادي ووحي إسكو لقبيان لبكو حود قف أيا توقدان كو مشغولياي بارود هالكا كو وكالنا أي ري حرقاها كفرفوريين وحان أو سعود أودان ري وحو لحريري وريي أي ساحي بأحايين كاسو سيلايفا أوداد هنا ياي برنامج أي دادكو كتحنايين بوليسكا أيا برنامج كان ديجيسان هياي أو سيدك داق أه أيا وو عرين قوبتي ودنبيغا كسعودي وحير كدب فليب إي غولدي وحي قري عاردي كو قبتين ري إي أرضيدي فليب او ان كور قبين ان هذا الكودو سيلف اه برنامج لوغو دغيسن هيو ايا خري ان ري اوسن وحبا غلبسن او كلي اي ربين ان اي خوغيسا كفايدستان او اينا كودنيستان ايغو كودو ان اي وخ دلان ايا اسلامركي بو بوليس كو يميد او اي خرين لبدي دمبيله اوغو دمبنتي وحا لوغو دواقاي ان ري اوسن وحبا غلبسن سببتو اه وحو كلي لا سوقدي ارديدي بس كسارنيد ماركي دحان لا غيسن هي وحا يركدب لين ايا تيميد او نفستي ماركي اوغاتاي ان اي غبديدو بد خبطو لكن وحيد أربعدين كذي هراء، ما دام أهلز قليا نلاش عرورتن، ريم أصلا فلعلن، أو كلية صف ضد أيوجشة جاي إنه إثبت لي، أو أنا نقضي قف هناكسن، مقالك قيبتي سأقدم بيسا، ري أو إذا عدي جوجا أي واحد صوع فليب، سقو ويدي سنة يا تلقو سبسن صدل ولا خب صدل نلاش حبس جا، ري وح كلية نكان أقول جواب إنه فليني ماذا إسكده يو، أو إسكده يو رجع ماشي كجرا، ما دام أو سقو بري ري إنه وحده. سبسكرايب سار كنال كان سيادو هشو مقالب بدن او كانو كلا فروقن بليل كا او نوري بليك سيادو عاوز كنال كا وادلكم ما تسنتهي داوش هذا